my people support me, my channel, Studio Kiyadi. Subscribe, like, share, please. Studio Ali Adam is me here. Please, my people. Allahu barakatu ah si abuk sing shayb wa kay digitan meening dadala sanga oo nan baahanay ati adna baahanay subscribe like share comment iyo tawanta kumba ina idinka oo farfudad ninka gaarsidan insha Allah dadalkan iyo meel gaar karna saaway ninka dadala ina idinka gaarsidan tawanta kum insha Allah Somaliweyn may dhalahay we love intina hiringna may dhalahay Somali bantu boys ka samayo waan sin ruun haadar idinkaan haadar insha Allah idinkana madaxan wada saarantaan may sin dhalahaynay ninka dadaala inana gaarsadaan oo tabanta ko inna rabna insha Allah we love السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سي أبوك سينج شيب واكي ديويتان مينينك دادالة سنغا ونا مباحنة أتي أدنى انك باحنة سبسكرايب لايك شير كومنت يو تونتكم ب انا إذنك او فرفضت نينك غارسدان إن شاء الله دادالكن يميلك غار كرنا صحاوي نينك دادالة انا إذنك نغارسدان تونتكم إن شاء الله Somaliweyn may dhalahay we love intina hiringna may dhalahay Somali boys ka samayo waan sin ruun haadar every time haadar insha Allah idinkana madaxan wada saarantaan may sin dhalahaynay ninka dadaala inana gaarsadaan oo tabanta ku hadda una rabna we love